السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوضي القيمة هي قدرين تمضان ملوري بآد يوك تانو كسو دواد الجنرال كفضل نديات كورسوك تهينا سبسكرايب سارة والله اكسارة آدي آد يد ومحسن شين إن هوين إذن إذن موقتا أيا لحري كدب مركي أسكري بوليس إن لرشميسين هي أوها صاحب كذا أم حرير جعل وكد حيي دقيق غير كدب مركو أون كسو بحي قري ساحب تيسا أسكريين أيا دنشي هوين إذا aya haatan bal lagu xiray saldig boolis oo ku yaala in ismaamulka Nakuru iyadoo waliba looga shakiisan yahay in ay gacan ku leedahay geerida tagiyaha booliskan ku timaaday in dabcan xiriirada inta badan ay booliska ay sameeyaan in dhamaan in qaararkooda ayaa lagu dilaa in arintani lama hubo laakiin in dabacyo aan ah ayaa waxa ay daabaceen in daqiiqado yar un kadib saqbadkii xalay halkaasii la sheegay in uu booqasho ay u kulan lahaa saaxiibtiisa Azumaadna ay u sameysay dabcan Azumaad markay ay u sameysay in halkaasii markuu ween guriga uu ku Azumaana talyahana waxa ay saldhiga booliska halkaas ku yaalay ay u jiray hal kilometir in daqiiqado yar kadib markuu ka soo dhamaaday ninkani in saaxiibtiisa oo halkaasii Azumaad ugu sameysay gurigeeda oo soo baxay daqiiqado yar kadib oo ninkani waa u geeriyooday sababaha u geeriyooday dabcan war looma hayo in saldhiga booliska ayaa haatan ay ku xiran tahay in gabadhii saaxiibta la ahayd ninkaasi in arintani oo kale dabcan in horey ayay u dhacday oo boolis ayaa sidaan oo kale in loogu dilay in iyagoo xiriir jacayl la sameeyay haweenay een dabcan dadka ay sheegayaan in saaxiibo ayay ahaayeen in arintani ayaa waxay u ahayd qaaf afduub ah ayayna u ekeed saacado kadib markuu soo baxay ninkan oo la soo qabtay wuuna dhintay in arintani waxay ka dhacday in ismaamulka Nakuru naagtana maanta ayaa la soo qabtay macda sababta ay ninkani u haysatay in xiriir jacayl ah ayaana la sheegay sababta ugu badan ee askarta inta badan ay isku dileen ay tahay in ninkan uu xiriir jacayl ah u ka dhaxeeyay gabadhaasi waxa sababtay askarta la dilayo waxana in ka badan haatanba la raadinayaa nin askari ah ninkan ayaa guud ahaan dalka laga raadiyay waxana laga cabsi qabaa in la afduubtay dabcan ciidamada dambe baarista ayaa waxa ay yiraahdeen dhamaan ismaamulada ka jira ee dalkani Kenya iyo caasimadihiisa ayaan ka raadinay ninka askarta askariga ahaa ilaa haatan ma cadda halkii uu ku dambeeyay ninkaasi balse waxa la garan og yahay in laba isbuuc uu maqan yahay kana maqan yahay halkii uu taliyaha ka ahaa sidoo kale ciidamada CID-da ayagana oo dambaarista adag sameeyay ee dalkani Kenya ayaa raadintiisa muddada labadii isbuuc ee ku qaadatay wax natiijo la'aan ah ka keenay dabcan ninkaasi halka uu ku dambeeyo war looma hayo dhawaan ayay ahayd markii naag askari ah ay dishay rag fara badan naagtaas oo muddo dheer la raadinayay ayay ugu dambeyn la sheegay in ay isdishay sidaaba horey halkani oga baahinay naagtaasi ee ragga faraha badan ee dishay iyaduna meedkeeda ayaa laga soo helay meel duur ah may aan iraahday waxaa laga soo helay meedkeeda gurigeeda dhexdeeda dabcan kaamirooyin CCTV oo duubay markii ay gurigeeda islaantani dhexgelaysay islaantani ragga soo laaysay askarta ahayd gurigeeda markii ay gashay dabcan waxa lagu dhexdilay ay yiraahdeen oo la soo qabtay booliska ay sheegeen in ay lagu dhexdilay ama iyada ay isdishay sida ay magaalka ay haatanba ku jirto musqusheeda dhexdeeda balse lama hubo in iyadu ay isdishay ama dad kale ay dileen balse dadka inta badan iyo warbaahinadu waxa ay sheegayaan in naagtani ee askarka ahayd ee dadka laayeen jirtay rag fara badan laaysay in iyada iskeeda ay isku dishay naagta askarigan afduubatay ayaa hadda ku jirta dabcan naagta haddan afduub ayay arintani isku bedeshay kadib markii naagtan Azumaad ay ninkani ay u fiidisay balse shan bari uu ka maqnaa naagta askariga afduubatay ayaa hadda ku jirta gacanta laamaha amaanka waxa ka socda baaritaano kuna socda baaritaano aad u fara badan sababta ay u dishay ninkani arintani ninka haatanba maanta la soo helay meedkiisa kadib markuu ka soo baxay gurigeeda uu ka soo fagsaday ayaa la laabsanaa dabcan markii ugu war dambeysana saaxiibtiisa ayayna ahayd markii
ay casha u sameysay. Dabcan arintani waxa ay noqotay arin aad u soo laabata. Waxa ka socda baaritaano aad u fara badan sidaanba inaan sheegnay oo kuna socda. Waxa cajiib ah in hadda ay bilaabatay arin la xiriirta in la afduubto ama haweeney ama haweenka ay jacayl ay ku abuuraan askartani dalkan Kenya ka howlgasha. Inta horeyba sidii loo ogaa shacabka uu la afduuban jiray, balse haatani waxaa soo badanaya in afduub loo geysto askarti. Dabcan halkaas waxaa ka bilaabanaya in xiriir jacayl ah ay haweeney u soo bandhigato nin askariya ama taliyaka ah ama qayb kalaba ha ka taliye. Markay xiriir jacayl ah ay u soo bandhigato, kadib askariyaasi halkaas ayaa lagu khaarijinaya. Cazuumaad haddii loo sameeyo lama hubo cuntooyinkan iyo waxyaabaha ay wada isticmaalaan in ay halkaasi wax loogu diro kabtaasina lagu kharijiyo. Balse arrintan maanta booliska gabadha ay gacanta ay kusoo dhigeen kadib markii ninka askariga ay heleen isagoo meydkiisa daqiiqado yar kadib sida kaamirooyinka CCTV ay duubeen ninkani uu dhintay u geeriyooday saaxiibtiisa guryadeedana maadaama uu kusoo baxay, haatanba naagtii booliska ah gacanta ayaana lagu hayaa. Dabcan arrintani waa arrin inta badan dhanka askarta booliska Kenya kusoo laabata. Xiriirada jacayl ay sameeyaan dhowr askari ah ayaa noocyadan oo kale in xiriiro jacayl ay la sameeyeen haweeney ama haweeneydii ay halkaasi ku dishay. Arrintan ayaa waxaa la xaqiijiyay kadib markii askariyan xalay saqbadkii la arkay isagoo kasoo baxaya gurigiisa saaxiibtiisa, markuu kasoo baxayna aan horeyba idin kugu sheegay uu dhintay, balse askariga sida ka muuqatay ay sheegayeen dadka wax garaafo ah kama uusan muuqanayn, balse arrintani gabadha haatanba loo haysta haweeneydaas ma aysan caddayn, hadalna kama aysan sheegin, balse ciidamada dambaariska xitaa weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin. Keliya waxaa la sheegay inta ah in saqbadkii uu guriyeysa ninkaasi uu kasoo baxay oo keliya ayay sheegeen. Baaritaano ayaa socdo arrinkani afduubka ama booliska la afduubanayo haatanba isbuucyadii ugu labada isbuuc ugu dambeeyay ninka hadda booliska ah ay weli ku maqan iyo ninka booliskan ay haatan maanta la helay meydkiisa oo saaxiibtiisa gurigiisa kasoo baxay gurigeeda kasoo baxay ayaa isku imaanaya. Arrintani afduubka waxa uu ku ekaa keliya shacabka Soomaaliyeed sidaanba horeyba halkani oga baahinay waxaad ogeydeenin in gabdha qaar Soomaali ah halkanba laga afduubtay xaafadda Islii laga afduubtay goobo kala duwan oo ganacsi ay ku leeyihiin, balse dabcan arrimahaasi oo booliska ay ka howlgaleen. Laakiin arrinka la yaabka ayaa ah in haweenka ay haatanba ku kacaan in xiriiro jacayl oo peena ay u soo bandhigtaan ragga booliiska ah ragga Soomaali booliiska aan dhahe dalkani Kenya ku nool. Dabcan islaanta madowga ah haatan gacanta lagu hayo lama sheegi karo in ay iyadana ku lug lahayd ninka haatan maqan arrintiisa, balse baaritaanadaas marka ay kasoo dhamaadaan ciidamada booliska iyo dambabaaristaba ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogta saxda ah laga soo saaray meydka ninkaasi la helay iyo saaxiibtiisa oo haatanba gacanta lagu hayo. Ku xirna u halkani oo fadlan janaalka subscribe saar oo like saar, aad iyo aad ayaadna ugu mahadsantihiin. Intaas ayaan haatanna kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Intaan barnaamij noocan la mid aan ku kulmi doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.